السلام عليكم ما صاحي بدل سوء الولاد اللي يميل بو دمد دافتك جوكتان كنو تيبع عنا ونحسن مقالك عن دوبين سوء قار لايك سار جنرل كسبسكرابيه سوء دوو فيديو غانا ميل لير اي جارسي إشا سان نمر اي قصوا بحال او دان برساسة ايدين كاقام اقنام فهمتين سوء الولاد ايدين لايا حي أصحاب تقييمها بغن كلهم كليفر بولا هاتو سوء دمادي كريستال بالاس وان ليفر بول نيل قلاس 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 وحل ببلاو إلا مالي ليهين حنوك يا إنه إجبت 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 هذه اللي إيقن جروف تحتين ما دريمو يعني قا ما فهمتين لكن صدى تيم ليفربول ما هاي تيم كنا جون يقول دراء أو كتاجرينا ما فهمتين مركا جوش سوين وقول عليه ويلي بقران كنا أم فيل أنا وجوجنا يروب ليج ست حقول أنا وقول ليه بي عابنا هالجول إبرا أنا وقول بديه مركي النجلب بديه جوش ليفربول سو جرت مركا أرسنال إيمان سيتي الله وهم بلينا سيب مانشستر سيتي هذه أي مغلسين أديك وهم بلينا ما دام هذا ريال كيسين أحسن هذا يدير يسوق ليفربول ولا لا يا بني هاي وحن كنا ولا تاجع عقوبة جريدي أنا وضع صاحب ريال ريال كحل يانا كلا لا مكفى إساستر هانا أبر برني وحن كنا هاي معلن كوحل بوسمي عاو أنا ليفربول أت أو هاي أم هل عياري هن أو ليفربول أذينا يمجرو because على فال عنا وحي عنك كوجل على العلالي ولا الكيو ما فهمنو مركا disaster ahaan waxa disaster waxa laha kooxsi u fiicanta gadaalka burburta la ma fahmin hada sidii xil ciyaareedkii hore amal ah liverpool ku dhacday macna ciyaariyanidii oo wax kaga soo laabtay ee xaalad xun oo ay gashay frustration gudirba nunes qasaarinta darbi nunes ee jones goolashu qasaarinay jota ee goolkii waalidaha daqiiqadii ugu dambeeyay xitaa barbaraxatay waa ku qancin lahayn laakiin se ma dhicin liverpool waa kaasa xaalkeed halkaas uu marooya een guli gul dar waa wadana ee waan ugu dhacday hambalya leena wax kale aan dhaho oo ilaa abuurtay ma jiraan waxaan hambalya leena taageerayaasha mucaaradka oo gambar dhigtay leen kubad waa la isku gambar dhigtaa moqtay marka taas halkaas kugu soo gudbo xil ciyaareedkan waxay ahayd xil ciyaareedkii uu baxayay macalin Jordan Klopp oo Liverpool uu mac salaameenaaye macalinkan hadda taariikhdiisa dib ugu celiyo Johan Klopp macalinka reer Germany taariikhdiisa kooxaha uu soo maamulay markuu ka tagayo macnaha si fiican ma kaga tago wargeys oo jarmalka sheegay macnaha ma fahminoon waxa lagu leeyahay Jordan Klopp markuu kooxda ku soo tagay macnaha dhasaastir ahaanay buu burburtaa lagu leeyahay marka calafkeena cuneyna hadda Real Liverpool nahay horyaalkana caawa mac salaameeyay hadda aad rajo aad leedahay qaybta committee waa igu soo reebi kartaa waa mac salaameeyay horyaalka waa mac salaameeyay 32 kulan leeyahay 6 kulan dhiman wax kasta dhici karo laakiin se haka yaabin horyaalkan waa mac salaamay waliba waxaan farta ka saaray Manchester City farta ka saaray Arsenal waa baranka waa ma fahmino Real Liverpool oo hadda taas ka soo gudbo wax kale ay sheegay waxay tahay filinka maxal ciyaareedkan horyaalka Premier League waxaan ka ahayn laadar Salim Seya ka ahayn laadarkana waa ogtay toora uu ku raaxaysanaa filinka qaybtiisa hore laadar qayb dambe ku soo gaca filinkan laadar ka ahayn atora waxa ka ahayd Man City ee atoraha mid ka caawiyo oo dadka looda dirso ma fahmin waxa ka ahay Arsenal ka aha marka atoriyo nagu soo kacay Man City Arsenal la way qarqamsane Liverpoolna hadu waa ku deesay waana kaasa hadu waxa been na idin kaga sheegay maano Man City adigaan waa taqaanin ana waa aqaana ilaayeen waa yaqaana umaduna waa wada taqaana oo lixdaas kulan waxba ma aha way wada badan kartaa horyaalkana saas way ku qaadi kartaa oo ceeb kala ka dhici kartaa horyaalka Premier League oo afar xil ciyaar xariiri qaadi karta Manchester City horyaalka Premier League marka waa kaasa sheekalkaas ee mare Arsenal hadda ayuu dhili Aston Villa hayso laakiin samar waa naga dhacday Real Liverpool hadana marana ma saarno aan Villa law taageerayaash ma maqnaay war taageerayaash ma maqnaay taageerayaash aan Villa ma maqnaayeen ari waa yaa bare wallahi billahi tala waa yaa wali waa yaa wallahi waa yaa midada kalaato hadii aad u baahato guul xariir maalmo tiimka inuu guuleysto de musuulada daawo atoora ma badhimina oo ogteeno iyo waxa daawata musaaracad ee meelahaas iska daawo this is a football this is a Liverpool guulna waa ku qanacsanaa guul darana waa ku qanacsanaa tiimkan aanu waa ku qanacsanaa ma fahmino ama horyaal haqaad ama iyo qaadin mar walba waa jecla Liverpool ma fahmin meelna ma ugu socdaa waxa ku soo qoraya oo waa lagu garaacaysaa lagu yeelay way dhacdaa memory matter way dhacdaa marka way dhacdaa waa inaa barataa inaa dhaadaa ma fahmin oo Liverpool ma deedii horyaal laga qaado waa laga qaadi karaa 20 ka skooxooda ka midnaan xanuunka caawa ani aan dareemoyo ila dareemoo siina Argentina
درب نونيس قسارنتي سوي بدا تريديس ايان تان قسارن تيدا دينت غناح اي كوبدا افكا هوري اد اي اد اي اد اي اد اي اد اي اد وبتين وحا سودنا وحا لو سو وينايا درب نونيس لكن انا هوري ايدي كوغو شيغي هل عياريان او ليفربول ديلو او حد انا ان كو دحاي عياريان كساعاو كسيخان لا ما جيرتو وحول بوسمي معلق ارنول كيني وحان كو روبوتسون كان روبوتسون حتل 2-0 3-0 انا الجيم لا جول او كسو بخي ماشي وا وجيدين ده وحول بو اود نواصمين ولا ليال انت اسك بدل ما حيسمينا يعني جوتو و حسمي وارتين محمد صالح حسمي كو جونز كو بد اون اون ايه او افك هور اي و حسمي وارتين هم كو قرنين هي ادي وخي كو قرن لي مسمينو سدو بوش مركه كو قرنتا لي قادن هي بوش مركه كو قرنتا لي قادن هي جايس انت اسك بدل ما هلي كر انيغي هم بليا لي معارضكا جنبك و توساي انا كان و هو دعدي ono u dhacdo xulbana waa macquul adooriyada gacanteen waa ka bax kuma jiro horyaalka gacanta man city uu ku jiro haddartaa ee waxaan allah saaxiibyaal habeen wanaagsan ee waxaan u saday oo ujeedin ishana hore ay igu soo baraayo indhaha la iga garaaniga indhaha sana bar igu soo baxayaan waa ka saa haddartaan labadan bari dhaqtarka indhaha aaday boomaata iska bishu ishana hore ka soo baxaa indhaha baarar ka dhan xitaa biibeena ku dhaa saddex maal afar maal meesha waxa uu soo doobin inkastoo idinka iska ahayd gaas waxaan allah habeen wanaagsan arsenal ayadana ka warsugeena kulankeed waxa ku soo dhamaado we love you liverpool you will never guli gudro oo la raatiib ka wadaatiin waxa sabay ma qara awararo yel babdi ira baad u xulii jir waxa qadar wallahi billahi tala gul barada xanuun badana korka dhan sanmi ii balbalooyaa kala sameen wana qaneen kamerada saam buur fadhin kariye qeyr badan ay idin jeena video like isaar jaral kan subscribe dhaha hambalye mucaaradka taageerayaasha anvil ma maqnaayeen ani waaya baray wallahi billahi tala waaya wali waayaabe wala waayaabe midada kala to hadii u baahanta guul xariir maalmo batiimka inoo guuleysto deemusisalada daawo atoor ma badhimina ogteeno iyo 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 waxa daabta musaaracad imeelahaas iska taaw this is a football this is a liverpool goolna waa ku qanacsana gool darana waa ku qanacsana team kan aanu waa ku qanacsana ma fahminno ama horeyal ha qaad ama yee qaadin mar walba waa jecel liverpool ma fahmin meelna mu ugu socdaa waxa ku soo qoraya oo waa lagu garaacsana lagu yeelo way dhacdaa maamuliyo baadir way dhacdaa marka way dhacdaa waa ina barata ina dhaado ma fahminno liverpool ma deedii horeyal laga qaado waa laga qaadi kara labaatan kasko xooda kamidna xanuunka caawari aan dareemoyo ila ila dareemoysiina arjina darbi nuuniyes qasaarintiis way badatay reedis ayaa